waxaan u mahadcelinaa ilaahay subxaanahu watacaala ahaa ee maanta hawshii halkan ka dhacday ee ahayd musharixiinta dhegaysigoodii ilaahay noo suurtageliyey na nabadgeliyey mahadda ilaah waa iska leh intii arrintaas ka soo shaqaysay ee guddiga doorashada ugu horeeyo oo ka soo qayb gashana sidoo kale waa u mahadcelinay shirkan galabta aan qabanna wuxuu yahay maantay waxaan dhegaysanay khudbadii musharixiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jadwalka noo qorna wuxuu ahaa beri oo bishu tahay 30 maalin khamiisa ah in doorashadu dhacdo saasaa ballanka iyo jadwalka iyagu ahaa idaacadaha ka sheegnay jadwalkana noogu jidhay waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday shir dheer oo aan qaadanay waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah jimcaha iyo sabtiga khamiista bay dhici lahayd khamiista iyo jimcaha iyo sabtiga 3 maalmood dib u dhignay waxaana rajaynaynaa haddii ilaahay qadaro oo qorshaha iyagu yahay maalinta axadda doorashadu inay dhacdo sababtaan ugu dhignayna waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka galmudug dhammaan guddoonka guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen codsi kale oo nooga yimid musharixiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo 9 xubnood ahayd oo 4 u tartamaysay madaxweynaha 5 u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka codsigaasoo ah 3 beri inay galaangal siyaasada sameeyaan xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan isdiyaariyaan qorshahaas inoo soo gudbiyaan annaguna waa aqbalnay waxaan u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed ummadda reer galmudug dhammaan dadkana dhegaysanahaya xildhibaanada sharaftooda shaqada noo dhiibtay dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii galmudug axadda inay dhacayso haddii ilaahay qadaro soo socota labada oo ku beegan labada bisha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu